noo sheekada sheeko dhabtaas oo ku saabsan laba xayawaan ka koobad waa galeerka bahalka loo yaqaan kaas oo inta badan hawada sare heeyaa markuu ugaarsanayna isagu aad iyo aad u khatar badan waxaa laga helaa saxaraha koonfur afrika ee kalahari iyo inta badan beeraha xayawaanka ee dalkaasi wuxuu duulaya sidii uu isagu iska leeyahay hawada sare Xayawaanka labaad waa bahalka loo yaqaan guduudanaha kaas oo inta badan ehel loo yihiin bisadaha inta badan waxay ugaarsadaan xayawaanka aad iyo aad isugu dhow oo shimbiraha u badan mararka qaar guduudanuhu waxa uu duulaa galeerka oo isagu shimbiraha la faraca dalka South Africa inta badan bisha July waa jiilaal buuraha madaxooda sare ama korkooda sarena waxa ku sameysmay baraf barafka ku sameysmay buuraha baarkooda sare ayaa maalintii biyo isu beddelay barafka habeenkii sameysmay inta badan buuraha korkooda ku sameysmay maalintii waxa isu beddelay biyo waxaanu inta badan caawiyaa shimbiraha qoyskan galeerkii waxa uu ka kooban yahay saddex xubnood waa mid dhadiga mid kalab iyo mid ka yar ee la quudinaya dhashay magaceeda waxaa la yidhaahdaa midan dhadig abuyeni inta badan abuulka ay dhistaa kani waa mid kalab waxaana lagu magacaabaa kuwatele waxa uu xajmi ahaan ka yar yahay midda dhadiga balse waxaa lagu qiyaasaa markuu baalashiisa kala bixiyo ilaa 2 mitir inta badanna waxa uu qaabilsan yahay ugaadhsiga barafka ku sameysmay buuraha afkooda sare ayaa intuu dhalaalo waxa uu inta badan waraabiyaa dhirta kuwaasina waxay dhalaan ubaxyo shimbiruhuna halkaas ayuu ubaxyo qutaan hataa silsiladda cuntada waxay gaadhaa xayawaanno kale oo ay ka mid tahay shinnidu fikta sare ee buurta waxaa jooga dhasha galeerka oo inta badan ay labadooda isu weydaartaan oo ilaaliyaan waxaa laga dadayaa cadceeda buulkana dhan baa laga dhisayaa waxaanu jiraa 3 toddobaad oo kaliya midka lab iyo midka dhadi labaduba waxay ku feejigan yihiin siday u korin lahaayeen isla markaantaasina u quudin lahaayeen weli ma wadoolin waxaanu jiraa 3 toddobaad oo kaliya waxaana laga ilaalinayaa cadceeda iyo cadaawahu mas ka kooyan abuyeni waqtigeeda ugu badan waxay ku qaataa ka yar agtiisa walow ay jiilaal tahay oo qabow jiro haddana mararka qaar kulaylku wuxuu gaari karaa heer sare khayraadka ugu badan halkani waxay ku tiirsan yihiin biyaha buurta kasoo dhacaya waxay iska rogayaan kulka cadceeda iyagoo baalasha iyo cagaha iyo jirka badankiisa gelinaya biyaha waxay dhisayaan buulashooda iyagoo laba buul iska garab dhisaya oo wax badan isu jirin amuyani iyo kuwatela waxay dhisayaan buul 20 mitir ka hooseeya kii hore kaas ay ugu talagaleen midka dhalan doona jiilaalkani kii horena waa la carbinaya bahalka loo yaqaan galeerku sanadkii waxa uu dhalaa 1 mid oo keliya waxaana buurta dhakadeeda ka dhisaya ilaa 3-4 buul oo kala duwan kuwaasoo inta badan iyagu aad yar kala fog waa qaar adkaynaya oo nabnabaya waxaanay ka dhigayaan meel ay ku aamini karaan dhashooda laamaha iyo oodaha ay ku dhisayaan buulka waxay ka soo qaadayaan buurta sinteeda waxaanad moodaa inay qaarkood kaba culus yihiin iyagana fahantooda balse waxaad moodaa inay ku raaxaysanayaan culayska ay sidaan waa bahal la mid ah dabagaalaha oo inta badan isaga laga helo buuraha waxa uu aad isaga ilaalinayaa galeerka oo indhaha uu ku haya isku dayga ugaarsigu waa fashilmay midkii yaraanaa uu tababaranayaa si ku meel gaara kuwateela waxay isku dayaysaa inay qaado laama culus balse way ku fashilantay
waa bahalka loo yaqaan guduudanaha ama tiifaaga afka qalaadna lagu yaqaano laynagaska markay cadaadu kululaato wuxuu hoos galaa geedaha waxaanu maamulaa dhul 16 kilomitir oo isku wareega mid ka yar ee galeerka waxay isku dayay haatan inuu dhaqdhaqaaq sameeyo mana ugaarsan karo guduudanuhu maadaama oo la saaray buurta fikteed balse amiyani oo ah aabihii waxa uu ka warqabaa inteen leg ayuu noolaan karaa midka yari haddii aanu har helin oo cadceedda aan laga dadin waxaanu soo sidaa laam run ahaantii lama oga lagamana warqabo sababta uu u dhisay baalka loo yaqaan galaadhka buulasha faraha badan leh balse waxaa la og yahay oo keliyata inuu mararka qaar ku calaamadsado xuduudda kana fikirayo dhalaha soo socda mid ka mid waxa uu soo qaadayaa qoryaha waana midka lab halka midda dhadigi ay isku habaynayso una dhigayso hab iyadu xirfadiisa ay leedahay waa wax soo noqnoqda markastoo mid dhalanaya loo gogol xaadhayaba waxaa la dhisayaa ilaa 3-4 buulo kala duwan midka yar ee gaajoonaya waa inuu sugaa markiisa kuwa tele oo ah mid kalab waxa uu la fooftagay nasiibkiisa nasiibkiisuna waa mid aad u wanaagsan weli waa casar dheer waxaanu haystaa waqti ku filan walow nasiibkiisu wanaagsan yahay haddana buurahan caws kale noloshu waa mid jaalanti badan leh waxaana mararka qaar ay waajahayaan dhibaatooyin badan balse kuwa teela uu cabsanaya waxaana uu iska eegayaa fursadaystaha guduudanaha oo inta badan isagu ka qaada wuxuu dilo walow goor hore ka soo baxay dhashiisii yareed iyo middii dhadig ahayd haddana goor dambe oo galabnimo ah waa uu soo guulaystay ilaahayna wuxuu calaf ugu daray isaga oo waxa uu gees mariyey guduudanaha khatarta badan waa goor dambe oo casarnimo ah waxaana isagu ugaadhsigiisa haatan bilaabaya guduudanaha ama jifaag waa dhul daaqsimeed fursaduhu ku badan yihiin shimbiraha la ugaadhsadaana ay tarabtarab u joogaan tiro badan oo shimbiraana laga helay sidoo kale waxaa ugaadhsanaya bahalka loo yaqaan maarshaalka waxaa cawska soo dhex qaadaya oo beer dhigaalaynaya kuna gabanaya guduudanihii guduudanuhu waa nooc ka mida bisadda kana yara weyn xajmi ahaanna aad ma weyna waxaanu leeyahay dhaga dhaadheer kuwaasoo meel fog wax ka maqli kara saqadhana cagihiisu waxay leeyihiin kas kaasuu sanqadha ku yarayn karo guduudanaha casarka gaaban waxay u tahay arooryo isaga waxaa caasha dhigay habeen dheer inta badana dhulka siman ee noocan oo kale waa dhulka ugu jecel yahay guduudanuhu halkani waxaa ku sugan bahalka loo yaqaan digirinka waxa uu leeyahay indha fiiqan aamusnaan badan iyo murqyadiisa oo uu kaantaroolo oo inta badan ku gaata Thank you.
sida caadiga wax kasta waxay leeyihiin xarbi, dagaal iyo dhibaato laga maro ilaa ugu dambeynta laga guuleysto. Baalka loo yaqaan guduudanaha ama jiifaagu xoog badan ma laha, hadduu kaliyahayna inta badan waxa uu la qabtaa xagga buurta, halkaasi oo inta badan uu ku nabadgalo.